kulanti wanaagsan halkana waa Grand TV qodobada warkana waxa ugu waaweyn Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya oo kulan degdeg ah hoggaanka dambeysa dawladdiisa uga qaadanayso MOU uu la galay Muuse Biixi isku yaray wasiiradiisa xubnaha ugu sarsareeya maamulkiisa iyo taliyaasha ciidamada iyo xogaha hoose oo shaacinaya in Itoobiya si rasmi ah uga laabanayso heshiiskaas kana qoysatay fulintiisa dawladda federaalka oo ogolaatay in dawladda Masar saldhig military ay ka sameysato Soomaaliya iyo arrintan oo halis ku ah cadawga dalkeena Itoobiya oo dagaal uu kala dhaxeeyay Qaahira xildhibaanka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo noloshiisu halis ugu jirto mas'uul ka tirsan madaxda laamaha amaanka dalka oo dil ugu hanjabay haddaba maxay tahay sababtu waa sukuma mas'uulka xildhibaankan qorsheynaya inuu qaarijiyo maamulada galmudug iyo Puntland oo go'aamo kama dambeysa ka soo saaray hirgelinta heshiis rasmi ah oo lagu dhameynayo colaadda gobolka mudug iyo xisbiyada mucaaradka Puntland oo ka hor yimid doorashooyinka degmooyinka maamulkaas kuna dhawaaqay inay u afduuban yihiin Saciid Dani qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweynaha hadii laga helo markale kulanti wanaagsan qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idin soo gudbin doonaa si aad shaqo horeen daawada waxaan ku xasuusinayaa in hadii lagu joogo waqtiga salaada soo gudato waajibaadka leh dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka aynu ku bilowne sida ay tabaxayaan xogaha ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa kulan degdeg ah wuxuu isku yaray saaxiibadiisa siyaasadda sida golaha wasiirada iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada iyo madaxda ugu sareysa waddankaas waxana kulan xasaasi ah laga yeelanayaa arrimo ku aadan MOU uu la galay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo Itoobiya ay waxeelada u weysay fulintiisa haddana quus ay ka taagan tahay sida xuguhu ay tabaxayaan Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa ka qoostay heshiiskaas inuu dhaqan galo waxana ugu dambeyntii uu doonayaa in go'aan kama dambeysa ay ka wada qaataan madaxda dalka Itoobiya habka heshiiskaas loo jeheen lahaa xogaha qaar ayaa tilmaamaya in suurtagal ay tahay in gabi ahaanba kulanka Abiy Ahmed uu isku yeeray mas'uuliyiintan looga laabto MOU-ga sharci darrada uu la galay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyadoo la istusay in Itoobiya ay ku fashilantay qorshaha heshiiskaas ay ku fulin lahayd isla markaana ay ku qaadan lahayd 20 km oo ka mid ah biyaha Soomaaliya waxa xogu ay sheegayaan in Itoobiya ay qorsheynayso in ay si rasmi ah ula macaamisho dawladda federaalka Soomaaliya kuna dhawaaqdo inay ka laabato heshiiskaasi loo sii wado wadahadalada Turkigu garwadeenku ka ahaa ee Ankara ka furmay loona ballansan yahay bisha September waxaana xoguha ay tabaxayaan in qorshuhu yahay in September ka horba ay ku dhawaaqdo Itoobiya in heshiiskaas ay burburisay si xaajada loo dejiyo isla markaana meesha looga saaro dagaalka siyaasadeed u dhaxaya fila Soomaaliya iyo Addis Ababa hadii go'aankan uu ka soo baxo dhinaca dawladda Itoobiya waxa uu fududeyn doonaa wadahadalada Soomaaliya iyo sidoo kale dawladda Itoobiya waxa sidoo kale suurtagal ah in Itoobiya dakada ay ka hesho gudaha Soomaaliya kuwaas oo laga kireynayo haddii ay soo marto wadada saxda ah sida horeba ugu dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale tani waxa rajabeel ay ku rideysaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo qorsheynayay in heshiiskaas uu u fulo isla markaana Itoobiya ay ugu dhawaaqdo Soomaaliland aqoonsi si maamulkiisu uu u galo waji siyaasadeed oo cusub isla markaana sida uu rabo heshiiskaas uu u dhaco dhanka kale xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in Itoobiya ay quus goysay isku soo baxyadii shalay ka dhacay gobolka Awdal ee lagu soo dhaweeyay xildhibaan Maxamed Abiib oo shacabka gobolkaas ay ku muujiyeen dareenkooda ku aadan heshiiska ay wada galeen Soomaaliland iyo sidoo kale dawladda Itoobiya boorar ay wateen shacabka oo warbaahinta dawladda Itoobiya hadda si weyn ay ugu daabacayaan barahooda ayaa waxa ku qornaa qodobbo ay ku muujinayaan heshiiskaas iyo halka ay ka taagan yihiin kuwaas oo lagu qoray luqadda Ingiriiska si Itoobiyaanku ay u fahmaan waxa qodobada ugu qornaa boorarka shacabka gobolka Awdal kamid ahaa in Muuse Biixi uusan xukumin gobolka Awdal ee uu u taliya kaliya reerkiisa aysan jirin wax heshiisa oo uu la gali karo dawladdo iyo wuxuu ku metelo shacabka gobolka Awdal in Itoobiya ay ugu baaqeen isla markaan u soo jeediyeen inay laasho ay ka laabato heshiiska ay la gashay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qodob saddexaad oo ahaa inay iska difaaci doonaan ciidamada Itoobiya haddii ay isku dayaan in gudaha ay u soo galaan xeebaha Soomaaliya gaar ahaan lughaya iyo Seelac oo ah goobaha la qorsheeyay in Itoobiya biyaha laga siiyo kowdii bishii koobaad ee sanadan 2024ka arrimahaas oo dhan ayaa rajabeel ku riday dawladda Itoobiya waxaana Muuse Biixi la sheegay in Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu doonayo inuu hordhigo qorshe ku aadan in gobolka Awdal ee biyaha uu ka siiyay gacantiisa uusan ku jirin
oo ay seen jireen sabab ciidamadiisu u tagi karaan dagaal toos ahna shacabka ay u diyaarsan yihiin xilligan inay la galaan ciidamada Itoobiyaana haddii ay isku dayaan xuduudka inay ka soo gudbaan oo u talaabaan dhinaca gobolka Awdal si kastaba shacabka gobolka Awdal ayaa u soo jeediyay dawladda Itoobiya in hadii ay doonayso dadka waxay ka soo dagsataa kala macaamisho shacabka gobolka Awdal iyo dawladda federaalka Soomaaliya Muuse Biixna waxba uusan ugu tooraneen gobolkaas arintan ayaa si weyn waxay u garabseenaysaa dawladda federaalka Soomaaliya go'aankeedii ahaa in hal tilaabo oo ka mid ah biyaha Soomaaliya aan looga talaasulaynin dawladda Itoobiya iyo in hadii ay doonayso wada hadallo in ay la gasho filla Soomaaliya ay burburiso heshiiska dhaxmaray iyaga iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi Itoobiya iyo Soomaaliland xilligan waxay kala taagan yihiin meel adag waxaana labada dhinac ay siyaasadoodu gaartay halkii ugu hooseysay iyadoo dawladda federaalku gabi ahaanba albaabada iskugu dhufatay safaaradda Itoobiya ay ku lahayd Muqdisho ay risayna safiirkoodii sidoo kalena amartay in la xiro qunsuliyadaha Addis Ababa ee magaalooyinka Hargeysa iyo Garoowe Abiy Axmed dhowr mar ayuu isku dayay wada kastan u maray heshiiskaas inuu fuliyo hase yeeshee mar walba derbiga ayuu soo hirtinayay oo waxa uu dhaafi waayay go'aamada adag ee filla Soomaaliya iyo sidoo kale dibcaha diblomaasiyadeed ee dawladdu ay ku kasbatay heshiiskaas gardarrada ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhaxmaray Abiyna ugu dambeyn waxa uu muuqataa inuu ku dhow yahay ama buu is dhiibi doono dhawaan isla markaana uu bilaabi doono qorshe kale oo uu ku raadinayo xal aan ahayn kan uu isku tusay in Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeeda qayb ka mid ah xilligan uu goosan karo qaybii hore warka Gratif ayaa daawanaysan sida xogaha hoose lagu helay dawladda Soomaaliya ayaa u ogolaatay dawladda Masar in saldhig military ay ka sameysato gudaha waddanka kadib wadaxaajood labada dhinac dhaxmaray waxaana arintan ay halis weyn ku tahay dawladda Itoobiya oo cadaawad ay kala dhaxaysa Qaahira isla markaana cabsi ka qabta in dawladda Masar ay uga soo duusho gudaha Soomaaliya laba dhinacna ay dagaal uga soo qaado haddii ay sii socoto xiisadda webiga Nile salka ku haysa ee u dhaxaysa xukuumadaha Qaahira iyo Addis Ababa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa meel mariyay heshiiska dhinaca gaashaandhigga ee dawladaha Soomaaliya iyo Masar sida warbaahintu ay ogaatay heshiiskan ayaa sida xoguhu ay tilmaamayaan waxa lagu ansixiyay shirkii degdegga ahaa ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo kaliya lagu soo koobay in heshiis difaac labada dhinac ay wada galeen xogta laga shaaciyay heshiiska Masar iyo Soomaaliya ila waradyo ku dhow xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xaqiijiyay in heshiiskan si degdeg ah u dhaqan galayo balse lama oga hadii la marsiin doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo hadii kale sidoo kale waxaa la garan karin sababta xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u shaacin weysay ansixinta heshiiskan kaasoo aan ku jirin faafinta rasmiga ah ee shirka ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada dawladda Masar ayaa si weyn waxay u daneynaysaa in saldhig military ay ka hesho gudaha Soomaaliya si ay ugala dagaalanto cadawgeeda dalka Itoobiya sidoo kale waxay u aragtaa mandiqad istaraatiiji ah xukuumadda Qaahira in Soomaaliya aag military ay ka sameysato waana mid ka mid ah daneynteeda ugu weyn ee bariga Afrika xilligan bishii Janaayo ee sanadan 2024 ka madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud mar uu booqday magaalada Qaahira waxa heshiiskaas uu la galay maamulka uu hoggaamiyo madaxweyne Cabdi Fataax Al-Sisi dhinaca kale waxa soo baxaya su'aalo iyo toona la xariira in buuqa la kiciyay ee xilka ra'iisul wasaare ku xigeenka labaad uu ahaa isku day la doonayay in dadweynaha looga mashquuliyo ansixinta heshiiskan heshiiska dhinaca difaaca ee dhaxmaray Soomaaliya iyo Masar ayaa imaanaya xilli xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa uu xun yahay sababa la xariira MOU-ga dawladda Itoobiya ay la gashay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi iskaashiga Soomaaliya iyo Masar ayaa bilihii la soo dhaafay aad u sii xoogaysanayay tan iyo markii uu dhacay heshiiska ay wada galeen Abiy Axmed iyo Muuse Biix kaasoo oo dhigaya 20 km oo ka mid ah biyaha Soomaaliya iyo Itoobiya loo gacan galiyo waxaana Masar iyo Soomaaliya isku dan ay ka yihiin cadaawada dawladda Itoobiya oo labada wadanba halis ku ah dhinaca Masar Itoobiya waxa la isku hayaa arinta biyo xiraan ay doonayso in Addis Ababa ay ka sameeyso webiga Nil si cunna qabateen dhinaca biyaha ah ay u saarto dawladda Masar oo iyada shacabkeedu ay ku tiirsan yihiin intooda ugu badan biyaha webiga Nil ka yimaada halka Soomaaliyana xadgudubkeeda dhulboobka ay xiisadu salka ku hayso dhanka kale waxa labadan madaxweyne si goona ay u sii wadaagaan cadaawada baan ay sidoo goonida ugu hayo ra'iisul wasaaraha dawladda Itoobiya Abiy Axmed oo isku dayay in magaalada Addis Ababa uu ku shirqoolo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh Maxamuud kulankii ugu dambeeyay ee midowga Afrika oo
loo diiday in istaafkiisa qaaska uu wato hase yeeshee. Ugu dambeyntii uu ka soo waday gurigiisa madaxweynaha dowladda Djibouti oo geeyay xarunta Midowga Afrika sidaasna markii qodobadu jeediyay madaxweynuhu uu ka soo duulay. Madaxda Masar ma tagaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia oo kama qayb galaan shirka Midowga Afrika. Madaxdu ay yeeshaan sabab la xiriira mas'uul hore oo lagu beegsaday gudaha Addis Ababa xabadan oo loo adeegsaday si ay sheekada badbaadeen. Dhanka kale, labada madaxweyne ee Masar iyo Soomaaliya waxay wadaan qorshe ballaaran oo isbahaysi, kaas oo lagu biirinayo Djibouti iyo Eritrea lagulana dagaalamayo ra'iisul wasaaraha dowladda Ethiopia Abiy Ahmed waxaana isku mowqif ay ka yihiin dhammaan afartan wadan in meesha laga saaro Abiy Ahmed oo halis ku ah Bariga Afrika isla markaasina xiisada abuuraya. Maamulka Abiy Ahmed kaliya waxa u furan hadda hal wado, taasi oo ah dhinaca Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliyana il goona ayuu iskaga hayaa dhaqdhaqaaqyada iyo gardaamooyinka uga imaan kara dhinaca dowladda Ethiopia iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo ah nin qatar ku ah amniga guud ee gobolka, isla markaana aysan jirin wax uu xeerinayo iyo wuxuu ka xishoonayo toona danaha waddankiisana wax walba u sameynaya, sidoo kalena qaadaya tallaabooyin qaar iska tuurnimaa kuwaasi oo halis geliya xilligan Ethiopia, isla markaana qalalaasaha waddankiisa sii kordhiyey. Ethiopiana ay qarka ugu saaran tahay nidaamkiisa siyaasadeed ee fashilmay inay u burburto. Qaybihi dhexe warka Gratiif ayaa daawanaysaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa noloshiisa waxa halis ay ugu jirtaa mas'uul ka tirsan hoggaanka laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo dil ugu hanjabay isla markaana si cad ugu sheegay inuu qaarijinayo. Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid oo ka mid ah golaha shacabka ayaa arintan bannaanka keenay, waxaana uu sheegay inuu ku jiro xaalad halis ah isla markaana mas'uul ka tirsan dowladdu dil ugu hanjabay. Xildhibaanka oo hadal ka jeediyey kulanka ay yeesheen baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu eersaday hadal uu ka sheegay golaha oo ku aadanaa qaraxii toddobaadka hore ka dhacay maqaayadda Top Coffee ee ku taala degmada Boondheere oo gobolka Banaadir oo lagu laayay dad badan oo shacab ah oo waxba aan galabsan. Xildhibaankan ayaa tilmaamay in mas'uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya isla markaana qaabilsan amniga uu la soo xiriiray isla markaana uu ku qabsaday hadalka uu ka sheegay baarlamaanka, balse ma shaacin magaca mas'uulkaas iyo qaybta uu ka tirsan yahay. Waxaa jirtay in la weeraray Top Coffee oo dhalinyaro banooni fiirsanaysa lagu laayay. Markii aan ka hadlay oo meesha aan ka baxay ayaa mas'uul ka mid ah mas'uuliyiinta dalka ee howlahaas qaabilsan uu taleefoonka ii soo diray, isaga oo igu yiri, Al-Shabaab miya tahay? Maxaad uga hadlaysaa dadka dhimashadooda iyo dhaawacooda? Waxaan ku yiri, Al-Shabaab ma ihi, laakiin waxaan u damqanayaa dadkayga, mas'uuliyad ayaan iga saaran, ayuu yiri xildhibaanku. Sidoo kale waxa intaas uu ku sii daray inuu ugu goodiyey in uu toogasho ku dilayo haddii uu mar kale ka hadlo arrimaha ammaanka, gaar ahaan weerarada ka dhaca caasimadda. Waxaa ku xigtay in hadalkii ku xigay uu ahaa, maanta kadib haddii aad ka hadasho madaxa ayaan kaa tooganayaa, waan ogahay inuusan toogan karin tabarteedana uusan lahayn, laakiin qaladkaas waa ka dhacay, ayuu yiri xildhibaanku. Waxaa kaloo intaas uu sii raaciyey, kulli waxaa laga yaabaa in uu isleeyahay ninkan waa qurbajoog, waa cabsanayaa, laakiin nin la cabsi gelin karo inaanan ahayn ayaa meesha aan ka caddaynayaa. Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid ayaa ugu dambeyntii sheegay in arintan uu warbixin ka soo diyaarin doono, kadibna uu ku soo celin doono baarlamaanka si uu go'aan uga gaaro. Si kastaba arintan ayaa waxay tahay mid uguba isla markaana halis weyn muujinaysa, waxaana xildhibaankan hadda si cad baarlamaanka uga hor sheegay in noloshiisu halis ay ugu jirto ka hadalka qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Cidda toogashada ama bedelka ugu hanjabaysana ay tahay mas'uuliyiintii laamaha ammaanka qaabilsanaa ee ahayd iyagu inay daba galaan waxna ay ka qabtaan kana hortagaan qaraxyada dadka shacabka lagu leenayo oo u haysta xildhibaanka sababtu uga hadlay isla markaan ugu damqaday amaba ugu dhiidhiyey dadka shacabka ahaa ee maqaayadaas lagu laayay, kuwaas oo aysan jirin wax ay galabsadeen. Maqaayadda Top Coffee oo ku taala meel aan ka fogeyn xarunta hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, qaraxa ka dhacay ayaa hadalhayn iyo tuhun badan ka abuuray gudaha magaalada Muqdisho, waxaana xildhibaanadu ay dalbadeen in warbixin rasmi ah laga keeno iyagoo taliyaha hay-adda nabadsugidda ka dalbaday amaba ku eedeeyey habacsanaan abni, maadaama meel aan ka fogeyn habraqadiijo qaraxaas uu ka dhacay.
sidoo kale qarax toob kofi oo dhacay bilal laga nastay qaraxyada magaalada Muqdisho kadib waxaa dawladda federaalka Soomaaliya ay bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinaca amniga ah iyada oo la kordhiyay tirada ciidamada ka howlgala gudaha caasimadda amniga xaqiijinaya sidoo kalena sare loo qaaday baaritaanada gaadiidka shacabku ay isticmaalaan ee motobajajta loo yaqaano iyo sidoo kale gaadiidka raaxada intaba gratifa ay daawanaysaan lix ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee Puntland oo shir ku yeeshay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkaas ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen hufnaan la'aanta doorashada saddexda degmo ee gobolka Nugaal ee lagu wado in ay qabsoonto toddobaadkan waxaana ay sheegeen doorashooyinkaas inuu afduuban yihiin Saciid Cabdullaahi Dine madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland war saxaafadeed wada jir ay soo saareen lixda xisbi ee kala ah Mideeye Mustaqbal Sincad Ifiye Runcad iyo sidoo kale shaqaalaha ayay ku muujiyeen walaacooda ku aadan hufnaan la'aanta doorashada kadib markii sida ay sheegeen xisbiga talada haya ee ka uu xadgudub ku sameeyay xeerka iyo habraaca ololaha doorashada saddexda degmo xisbi siyaasadeedka xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dine ee ka ayay ku eedeeyeen in uu si cad ugu xadgudbay maalmihii loo asteeyay ololaha xisbiyada kale isla markaasina oo hantida dowladda ciidamada iyo shaqaalaha rayidka uu isticmaalay ololaha doorashada iyaga oo ku ololeynaya xilbixin ay u siman yihiin dhammaan muwaadiniinta Puntland war saxaafadeedka wada jirka u soo saareen xisbiyadan ayay sidoo kale waxay ku sheegeen in aysan ku qancin go'aankii guddiga doorashooyinka Puntland ay ku ganaaxeen xisbiga ka waxaana ay ku hanjabeen in ay go'aan kama dambaysa ka qaadanayaan doorashada haddii aan la sixin qaladaadka xisbiga ka xisbiga madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dine oo awood u isticmaalaya doorashooyinka degmooyinkaas ayaa waxay ku xadgudbeen xeerka guddiga doorashooyinka degan waxaana guddigu ay ku dhawaaqeen arinta xadgudubka inta laaba ay ka qaadeen iyagoo ku ganaaxay lacag $500,000 u dhiganta waxaana arintaas ay tahay hadda mid ay diidan yihiin xisbiyada mucaaradka Saciid Cabdullaahi Dine oo horey doorasho ku shubasho ugu qabsaday magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa hadda wuxuu doonayaa in xisbigiisu uu ku soo baxo ama ku awood bato doorashooyinka degmooyinka waxaana tan ay tahay mid kale oo dagaal siyaasadeed oo xoogan uu gala kulmayo xubnaha mucaaradka oo dhankooda ka soo horjeeda qorshaha doorashooyinka xilligan socda guddiga ayay aaminsan yihiin xisbiyada mucaaradku inuu u xaglinayo ama u janjeero dhinaca xisbiga ka ah ee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dine waxaana marar badan ay soo jeediyeen in arintaas wax ka beddel lagu sameeyo oo aysan ku qanacsanayn aqbali doonina natiijada doorashadaas ka soo baxda ugu dambeynteena mas'uuliyiin ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug oo ay weheliyaan odayaasha dhaqanka labada beelood ee Sacad iyo Leila Kasee ayaa soo saaray qodobo dhameystiran oo ah nabadeynta colaadii gobolka Mudug dhinacyada oo shir ku yeeshay deegaanka la yiraahdo Meegaagta ee galbeedka gobolka Mudug ayaa waxay ku dhawaaqeen qodobada dhameystirka fulinta go'aannadii xabad joojinta ee colaadda labada beelood ee ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug waxaa lagu aamiyay in hubin lagu sameeyo dhameystirka fulinta qodobadii xabad joojinta iyo kala qaadista maleeshiyaadka beelihii dagaalamay isla markaana ciidamada qaabilsan amniga ay xaqiijiyaan in aan isku dhac dambe imaan inta laga hirgelinayo heshiis nabadeed oo rasmi ah waxaa sharci darro loo aqoonsaday in dhismayaal iyo deegaameen laga sameeyo dhulka lagu dagaalamay waxaana lagu baaqay dhammaan odayaasha iyo labada beerood inay kaalintooda ka qaataan fulinta go'aannadii xabad joojinta ee labada dhinac shanta bisha 8-aad ee soo aadan 2024 ayaa loo asteeyay inuu furmo shirka rasmiga ah ee nabadeynta labada beelood kaasi oo lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo si loo dhameystiro nabada labada dhinac ee dirirtu ay dhaxmartay sidoo kale waxaa lagu aamiyay in wadahadalada gogoshu ay ku koobnaadaan odayaasha labada dhinac iyadoo maamulada Galmudug iyo Puntland ay kor joogteenayaan mar walba lana xalinayo odayaasha wixii ay isku fahmi waayaan sidoo kalena ay farsamo ahaan hagayaan maamulka shirka si kastaba arintan ayaa waxay tahay mid lagu dhameystirayo colaadda gobolka Mudug oo dad badan ay ku leedeen isla markaana dhibaato badan laga dhaxlay guud ahaan tii ku soo gabagabeynaya wararka ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda daawad haday tahay markuu ugu horeeyay channelka soo booqato ugu soo biir subscribe dhaw si share gara saaxiibo badan si u gaaro
tan iyo kulanti dambe amaan Allah.